danaha dhaqankeena damba sama calankeena dugsa laga bartaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صور وهذا خيار شرفت لما قاعد يقول عبد الله جناك على شو عطنا وعبد الله فلوس وامانة كل يبرام عصب يقوم عصب وعم قصوا من هاي قرلو جارها على الهر وهم كان يقدم ميسا وميلو بالحسن لوس بالحسن قرلو مقال اللي حكوا لهم تبدو جدا صحيح كيف تاس بعيد جوبا وما تمشي أنا كاني صور عبد الله هذا يقوم عصب هذا قال الله يجوا بالواقع هاي dabni mana somali bali dalkeenina weeyaan qotal his maana duya dhaqasho waana alla tani yahshina daadiyo islam keenna duksa laga barta ilaahay wali dadnimana soomaaliyaali dalkaygiina weeyaan u dalxiis maana habay gudaha ayaan soo galay goobta xisa ee haare waa dad halkana carruur ku ciyaadaa weliba goobta ciyaalka ayaan soo galay qaybo badan bay leedahay ciyaaradu waa tan qofkan weli diyaad raacin halka carruurta haddaraba lagu soo tababaraya halkaan ka koraysa qaatan garanzaadi oo dhamaystiran tahay kuraas iyo qamisin ayaa shacabka ay raacayeen waxa loo dhamaystiranyeen halkaana waa gaadiidkii soo raacas caay wada geyn doona danaha dhaqankeena damba sama calankeena dugsa laga bartaa taq ilaahay wali dabni mana soomaali galabta waa galab jimcaha waxaanu joognaa oo kaan qaadanaynaa ceel harre kamid ah meelaha waxa weeye magaalada ilaahay wali dabni mana soomaali bali dalkeenina weeyaan u dalxiis maana duya dhaqasho waana asxaabay weli waxaan ku sugnaa ceel haare in yar ayay kasoo baxsan tahay magaalada qardho ilaa 6 kilomitir baa loo soo socdaa waa galab jimcaha halkana waqti ku qaadanayaa wixilada qaybta caruurta waa kariga dambaysa sidoo kale wixilada qaybtii shaax cabista iyo dadka ay waqti ku qaadan lahayen waa halkan qaybtii hidaha iyo dhaqankuna waa halkan oo kale iyana waa tegi doonaa
أصحاب كل دور إياها لكن وقت جمار في جمعة أما أي فرصة هي أن وقت قاعد تصور أسكت قاعد أصور الحين استجع سيدوك العيال كان لوس وعيار في عيار أيسا وجد هناك أكو عيار أيه هلا كنا دلني راس صور كوك ليسا ويوم وقت قاعدنا وما نجمع ولي يدا يوم كل إجراء مقال غروح بدنا ويكسر دور دنا إلى صورة الله دنا هذا كنا dan bersama alam kena duk selaga parta tak ilaha ibali dan dimana somali bali dal kenina weyyan kutal his ma'ana duya takasho wa'ana ayl har ka waran maxaa ku ayaada ciyaarta iyo waxa la leeyahay roob kali aan naga maqan isagana Ilaahay ba ka rajeynayna insha Allah dirku waa nooc cusub yahay Ilaahay caafimaad iyo barwaaq aan ka rajeynaynaa maanta jimcaha magaalada ka soo baxnaa ciyaalka waqti siina ciyaalka in laga farxo waa muhiim oo waqti la siiyo inta kale wax barasho ku jiraan anaguna shaqooyin iyo waxaan ku jiraa hawlahayaga marka masha Allah degdegan ku jiraan waxa kamid ilmaha farxadoodii waxaad u baahan tahay inuu service oo dheeraad ah aad ka helaysaa alla dana hadaqan kina dan bersama alan kina duk selaga parta tak ilaha ibali dan dimana somali bali dal kenina abay sida ujeedan halka waxay ka horaysaa waa deero meesha lagu maray iyo xayawaanad ka bisha joogay ka mid ah arre waxaan halkan lagu yeenaysa waxa soo dhawayday tusay waxaan halkan lagu yeenaysa saa u jeedaan waxa gambi tahay xayawaanada maartay lagu xanaanayo meel haare oo badan oo qayb qayb ka tahay taas waa marabi isiska dhex joogta dadkan way baratay qaybtii hidaha iyo dhaqanka waa halkan iyadana waa tagaya xaruntii hidaha iyo dhaqanka ayaan hadda soo gaaray meel haare ee maasha Allah saaxiibka taas waa kan aagali doona waa tan guriga waa kasta soo dhisan yahay ee baariyab xal loo garab yaa loo yaqaan garab marka la galo ardaa kan leeyahay ardaa baa la yiraahdaa ardaa baa la dhahaa ardaa isaan ugu soo wareegsan yahay guriga aanu gali doona nala socdaa saxaabay waa hagaag waa tan jindi waa tan gudaha ayaa soo gala saxaabay balan gudaha isla aragu wax walba waa u dhameystiran yahay oo aqal baadiyo la dhigo qof walba oo maareeyay aan baadiye aan ku dhalan ama aan taariikh ku lahayn u reer magaala ama maareeyay qurbajoog ama nooc kasta ahaadi halkan wuxuu ku arkayaa wax kasta ee saaxiibka fantaasiga hadda ku gacanta ku haya ma dhishi ba mas waa may waa haruub waa haruubki ha waa haruubki caana lagu cab jiray haruub gaalkina waa kan oo caana gaal lagu jiray kan riyaha lagu lisaa laakiin waxa la dhahaa haruub ee iga qabo waxay ku ritaan alaabaha tan alaabaha lagu ritaa magac bay leedahay magaceeda hadda way maqan yahay fadlan comment ku magu soo qora alaabaha lagu ritaa iyada oo wada xidda kibriidka iyo xeelaha kale aan jaban ha fayruski ha fayruski masha Allah fayruski waa ka ramadaan laga sii baxay laakiin hadda ramadaan goorma dad ugu dambeysay ee kan waa isna xaruufki oo qoran masha Allah ee tan iyo waa xaruufki oo weyn intuu leegay waa u jeedaanin aan gadaal uga baxo ee halkan oo kale iyagana waa alaabiyo dhan u dhameystiran gogosha waa taa waa xiran tahay waa duuban tahay halkan iyo waxa la dii kala duwan tan waa lagu seexdaa waa salli taas waa mid weyn oo kale ee wixii dhaha halkan yaalay kuwan baahla hanagu hilibka lagu qaada shirarka baadiyaha markii la isugu yimaado wadadka lagu geeya ee fayruusku hore mid aad buu ka horeeyay oo jabay noocii waa weynaa waa kaas ee wax walba ayaa laba kuri kabadii oo si qurux badan loo sameeyay waa taa farshaxan qurux badan maartay alla yaabisid saabe guriga ayaa banaanka uga soo baxay saas u diyaarsan yahay maasha Allah
وأمير لوجو ترى جري عد كستو مش عند الحين سوت بعد نوع كستان قتير هنا وقت قرأت كورة براتوه جدها جدها كان كذل كأنه أصحابي وحصوقة رقيبتي نص الشدة شاهي عبتانة ويحكى الأدية اللي لو عباية وهل كان خلاص تنسأل تدن لو دياري ليرا كان يكب حي لرتان نواد مارك يواد وفريس ريسا وشجين باك قادن إسلام قبو أصحابتي رسولة هذا وقوان هل كان فريس ريسا وغيبتي نص الشدة هالة دين مركا وفريس ريسا شاهبان عبينا إن شاء الله الله دانا هدقن كينا دان برسامي عالن كينا Looks like a part-time.